ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee maanta ka qabsoomay magaalada Caynabe ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqanayay shirkadda isgaarsiinta ee Telisom, waxaana maamulka shirkadda Telisom ee magaalada Caynabe ay weheliyeen shaqaale weynaha kala duwan ee shirkaddaasi Telisom ee magaalada Caynabe ay si miisaan leh uga qayb qaateen ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee maanta ka dhacay gudaha magaalada Caynabe. Madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Telisom ee gobolka Saraar, Injineer Aadan Cabdiraxmaan Axmed, iyo madaxa farsamada shirkadda Telisom ee gobolka Saraar, Injineer Maxamed Saciid Mire, ayaa sheegay in shirkadda Telisom mar walba ay u taagan tahay garab istaaga bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waxaanu halkan waa 25 bishii July 2020, maanta waxaan halkan kaga soo qayb galnay ololii nadaafadda ee qoondeeyeen golaha deegaanka ugu horeeya Maayirku iyo Maayirku xigeenku. Runtii shaqo socon bay u socotaa, anaguna waan ka soo qayb galnay. Mar walba waxaan u taagan nahay inaanu ka qayb qaadano wax kastoo bulshadu ka shaqeynayso, kaabayaasha bulshada ka mid ah. Runtii shaqada si wacan baa loo wadaa, waan anagoo tiim dhammaystiranna waanu ka shaqeynaynaa. Shaqadaan uu soconayna waxay nadaafinta degmada Caynabe, magaalada madaxdeeda. Aad baan u salaamnaa dhammaan. Waxaan ugu mahadnaqanaa maamulka dowladda hoose, shaqada wacan ay bilaabeen ee ay hormuudka ka yihiin. Anaguna waan la shaqeynaynaa, haddaanu shirkadda Telisom nahay waanu ka shaqeynaa wax kastoo arrimaha bulshada khuseeya. Mahadcelinaynaa ololahan ballaaran ee ay hogaaminayaan hogaamiyaha Maayirka iyo Maayirku xigeenka, xogayaha dowladda hoose. Runtii maamulka cusub aad iyo aad baan soo dhawaynaa. Waxqabadka muddada badan u baahnaa in la qabto, bilaabay in la bilaabo. Runtii waxa weeye anagu shirkad ahaan arrimaha bulshada noocay noqoto diyaar badan inaan ka qayb qaadano muruq iyo taageero kaleba. Runtii maanta ma noqon doonto maalintii ugu horreysay, maaha maalintii ugu dambeysay ma noqon doonto insha allah. Waxaan leenahay isku duubni iyo wadajir baa waxaa lagu gaaraa. Saaka waa aragtaan muruqii wuxuu la sugayay, heracda la sugayeen sida uu muuqdo. Marka insha allah bismillaahi kariim halkaas ka sii wadanaa. Waxa weeye qashinku ma istaagayo, inana shaqada inaan joojin. Maayirka degmada Caynabe Xasan Yuusuf Aadan ayaa shirkadda Telisom iyo maamulkeeda magaalada Caynabe uga mahadnaqay siday u soo ajiibeen baaqii hore ugu direenay ahaa in laga soo qayb qaato ololaha ballaaran ee dhanka nadaafadda ee gobolka Saraar. Telisom, shirkadda Telisom waa hormuudka shirkadaha gobolka xagga waxqabadka. Markay noqoto nadaafadda, markay noqoto waxqabadka kale, meelaha taageerada u baahan, waxa weeyaan shirkadaha lamarwarka u aabay ka mid tahay. Waxaan ugu mahadcelinaynaa waxqabadkeeda iyo taageeradeeda iyo ajiibkeena soo ajiibto maalintan u yeedhno. Shacabka waxaan leeyahay war shirkadda hoose loo ogaado, hoose loo ogaado, gacanteen midig weeyaan. Wasalaam. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynabe.